wuxuu ahaa nin cad oo guduud la dhex geliyey. Cadiinkiisu cadiin qala waxa ma ahayna, waxaa ku jiray guduud. Ma ahay nin dheer oo dadka markuu hor isdhexgalo baa'in ahoo ka soocan oo qotasha ma ahayn. Nin gaaban oo cudhudh ana ma ahayn. Jamcu lwasaa'il fii sharxi shamaa'il, maa shaa allah. Sharxu shamaa'ili nabiyi llaabi ciisa muxamed ibni ciisa tirmidi, waa midkii albaani uu mukhtasariyey. Maa shaa allah. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa allahu khayrun amaa yushrikuun. Ummatal muxamedka meel kastay joogaan waan idin salaamahayaa. Wauxayiikum aynamaa kuntum wa aynamaa tawaajadtum, dhammaantiin meel kastood adduunka ka joogtaan iyo si kastood u joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago biidnihi tacaala nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam abuurkiisii iyo akhlaaqdiisii, khilqigiisii iyo khuluqiisii, inaan insha allahu tacaala inta aan ka awoodno aynu ka tilmaanno si uu u noqdo mukhtasar yar oo qof walba oo ardaya qof walba adduunka darfihiisa meeshuu ka joogo inuu suuro mucayana ka haysan karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas hadda isaga ah waxaa la yidhaahdaa jamcu, magaciisa waa ujeeddaan, waa jamcu lwasaa'il fii sharxi shamaa'il. Kan isaguna waa kitaab loo khidmeeyey abu ciisa tirmidi, kitaabkiisii shamaa'il lmuxamadiya sheekhana sharxay, waa sheekii uu ikhtisaariyey saxiixiisa hagaajiyey ninka la yidhaahdo sheekh naasir uddiin alalbaani raxmat ullaahi calayhi. Marka nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam abuurkiisii iyo khilqigiisii si dhallinyarada iyo dadka dalabatulcilmiga ah, hooyooyinka caruurta tarbiyeynaya, qof walba uu maaragtay ulog uga qaato darsi emergency ah oo meeshuu joogo uu ku qaadan karo oo uu maaragtay ku fahmi karo, ayaan doonaynaa inaan maaragtay si fiican aan u tilmaamo oon luuqadii soomaaliga ee taqaaneen aan ku tilmaamo biidnihi tacaala. Nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu siistay khilqi dhammaystiran. Asaga afkiisa ayuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo ilaahay u dacwoonaya wuxuu yidhi, ilaahayow sida aad abuurkayga u qurxisay akhlaaqdaydana u qurxi buu ilaahay weydiisan jiray. Innagaana la inaga rabaaya asaga ilaahay waa isugu daray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qabla alislaam ayuu amiin ahaa, maxamed amiin la odhan jiray. Marka waxaa weeyaan labadiiba ilaahay wuu isugu daray subxaanahu watacaala. Laakiin dadka la rabo inay ilaahay weydiistaan, ilaahayow sidaad abuurkayga u wanaajisay akhlaaqdaydana u wanaaji. Marka nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku manaystay joog iyo suuro aad iyo aad u qiimo badan. Nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin laf weyn, wuxuu ahaa nin luxdoon, wuxuu ahaa nin afarkalla ah, wuxuu ahaa nin cad oo guduud la dhex geliyey. Cadiinkiisu cadiin qala waxa ma ahayna, waxaa ku jiray guduud. Ma ahay nin dheer oo dadka markuu hor isdhexgalo baa'in ahoo ka soocan oo qotasha ma ahayn. Nin gaaban oo cudhudh ana ma ahayn. Ragga uu la socdana waa ka dhex muuqan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qof abuurkiisu uu ilaahay dhammaystiray oo khilqigiisu uu mutawaasin yahay ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa weeye haddaan marka xubnihiisii aan sii gallo, nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam waa xubno buurbuuraa, waa xubno waaweynaa. Garbihiisa way fidsanaayeen, shafkiisu wuxuu ahaa si toosa ayuu ahaa. Soo taag hadda meeshan soo taagmaysa iyo goobo ma lahayne, dhabar iyo garbo siman ayuu lahaa. Garbihiisana sida xubnihiisa kale ay u waaweyn yihiin ayay u waaweynaayeen salawaatu rabbi salaamuhu calayh. Wuxuu lahaa luqun dheer oo si fiican u taagan, halkiisaas shafka labadanaas dhexdooda waxaa ka bilaaban jiray xariiqdin yaroo timaa ilaa iyo gaadhi jirtay surradiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam timo ayuu lahaa, timahaasoo dugul ah, ma ahayn kuwo cadaad ahoo adag,
kuwa jareer oo adagna ma ahayn bisqoolay bilaq bacaq bacaq oo yar rax dhihna ma ahayn waxay ahaayeen timo dugul abuu lahaa mar marka qaar kood waxay gaari jireen halkii saasay gaari jireen oo waxa weeyaan uu sii deyn jiray mar marna dhagihiisay u gaari jireen salaawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi rasuulka alayhi salaatu wa salaam wuxuu lahaa sacaba waaweyn sacabadaas oo markaad hadda bannaanka ka joogto in loo aad u malayn inay gacmo adag yihiin laakiin markaad salaanto waxaa lagu tilmaamay inay ka nuglaayeen xariirta inay ka nuglaayeen nabiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ma lahayn markuu lugaha dhulka la dhigo rays magaadhada waxa la yidhaahda ma lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilqigiisa waxaa ka mid ahayd haddii loo yeedho ma gaardaymoon jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii loo yeedho qofka u yeedhay xaggiisa u jeedsan jiray gaardaymo iyo dadka khaa'imiinta abaa waxaa la yidhi wax jaljalleeca oo maaragtay makriga iyo ku jiraan nabiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan ilaahay baa ka nasahay ilaahay baa u doortay inuu noqdo waxa weeye khaatima rasul wa sayidu lambiyaa wa sayidi waladi bani aadam inuu noqdo ilaahay baa u doortay marka wuxuu ahaa abuur iyo khilqi dhammaystiran ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh nabiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa gadh weyn buu lahaa oo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ishaysta oo weliba qaybtaa u xoog badan halkaas qaybtaasu u xoog badnaa garhkiisu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh shaarubtiisana waa xiili jiray qaybtaa xagga ugu dambaysaa canfartiisa xitaa baashan la yidhaahdo waa dayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uunan xiiri jirin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh indhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan ayay u ooleen bishmaha nabiga iyo afkiisa waasic bay ahaayeen sidaasay u furaayeen saa darteed baa ilaahay wuxuu ku manaystay faseexo kelimo yar intuu yidhaahdo ee ma aragtay wax walbaba kulmisanaysa nabiyullaahi maxamed ninkii ii dardaaran yidhi wuxuu ku yidhi laa taqdab bas uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska yacni hadalka yar ee dhammayska tiran wuxuu yidhi ittaqillaaha xaytu maa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta nabiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam faseexadiisa waxay ahayd faseexo uu ilaahay u dhaliyey oo uunan iska keenkeenaynin oo abuura ayay ahayd ee mid waxa weeye la iska doondoonayo ma ahayn kolkuu tilmaamayay ninka la yidhahda xasan ibnu thaabit uu ammaanayay saxaabada wuxuu yidhi noo tilmaam baa la yidhi oo noo soo gaabi markaasaa wuxuu yidhi qowmun idaa xaawaluu darabuu caduwahum oo xaawaluu nafca fii ashyaa'ihim nafacuu sajiyatan tilka minhum gayru muxdathatin in alakhlaaqa faclam sharuha albidacu yacni wuxuu u dhaliyey ilaahay u dhaliyey buu ahaa ee wuxuu iska doondoonahayo ma aynan ahayn nabiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam luquntiisu luqun qurux badan oo dheer bay ahayd dadka waasifiintaa markay tilmaamahayeen waxay dhihi jireen bahashan dahabka iyo maaragtay kuwa dahabyada iyo hagaajiya luqumaha ay sameeyaan sideeda oo kaleetay muudhmuudhi u ahayd oy u qurux badnayd ayay dhihi jireen inan ayagu kolba wixii marka agtooda ugu qurux badnaa un bay wax ku qiyaasanayeen dadku marka nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam quruxdaasuu ilaahay ku manaystay fasaexadaas ilaahay ku manaystay oo abuurka ahayd khuluqiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii darsigeenna dambe insha allahu tacaala ayaan ma aragtay kaga hadli doonaa siyaaluhu u dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo hamay geesinimadiisii ama sabirkiisii ama dee muxuu ahaa hadduu cadhoodo wuxuu u cadhoon jiray kulli waxaasoo dhan insha allahu duruusteenna dammaan kusoo daysan doona aad baa u mahadsan tihiin wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ramadaan mubaarak taqabbal allahu minii wa minkum baaraka allahu fiikum.